halkan iga dambeeyso ah goobtii uu ka dhacay shilka geystay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee sababay gawaarida waaweyn ee halkan isticmaalaysay. khasaaraha halkan ka dhashay ayaa qaar ka mid ah dad goob joogayaala oo ka agdhawaa inoo sheegay in ilaa iyo 3 ruux ay ku dhinteen oo mid ka mid ah haweeney ay ahayd isla markaana hoos gashay gaarigii goostay. iyadoo dhinaca kale khasaaraha dhaawaca lagu sheegay ilaa iyo ku dhawaad 10 ruux isla markaana dhaawacyadoodu ay ahaayeen kuwo kala daran, balse ciidamada ammaanka oo halkan soo gaaray ayaa durba u gurmaday dadkii halkan ku dhaawacmay iyadoo halkana laga qaaday dadkii ku dhintay. khasaar aad iyo aad u baaxad weynaa meeshan ka dhacay. marka ummadda soomaaliyeedna waxaa leeyahay meeshan dhib aad iyo aad u weynaa meeshan ka dhacay. meeshan shir oo waxaa ku dhacay masiibo qarana meeshan ka dhacday. marka waxaa leeyahay marka dad oo baabuurtan iyo bajaajada saarnaayeen qaar dameerta sabad gudirta waa wiilka waday wax ma gaarin, wiilka kale oo geeskiisa fadhiya aa burburay, laakiin bajaaj kale oo meesha soo galay oo wadada ay sii socotana laba gabdhoodaa saarnaayeen iyo wiilka waday. marka gabadhii waxay maagtay inay booddo, waa booday waa badbaadiyaa istiri, waxay noqotay iyada dhanba 3 gobol, halaha dhabarka ka go'day iyo halaha sinta ka go'day, halaha cajarihii dhan hadda waa kala go'een. gaarigiiyaa hoos gashay, gaarigiiyaa burburiyey. marka meeshaan masiibo aad iyo aad u weynaa meeshaan ka dhacay. adiga gabadhii saasay noqotay, wiilka bajaajka isagana meeshii uu dhaawac ku noqday, maxaa la yiraahdaa, laba wiil kale oo dameerta baabuur kale ay saarnaayeen, baabuurtaas ay ku hoos jireen, ayagana sidooda marka isbitaalka marka la geeyay labaa dhimatay, hal gabarna dhaawac ay noqotay. marka dhibkaas masiibadaas ma meeshaan ka dhacay. marka aad iyo aad dadka wallaahi tirada iyo dhimashada waxay ay gaaray adiga ilaa adiga 3 iyo meelahaas, dhimashadana 3 waay dhimashada, dhaawac iyo adiga ilaa 3 iyo 4 meelahaas ay gaareen. marka waxaa leeyahay marka dhib aad fool xun meeshaan ka dhacay. aniga meeshaana ku agdhawaay, laakiin uma soo dhawaanin, laakiin saa dhiiggii iyo argagixii iyo gabadhii markii oo meesha laga bixinaayo iyo lugaha baabuurta hoostooda laga sii bixinaayo, argagaxa igu dhacay, dib baan u laabtay. aniga iyo rag badan oo hadda meeshaan goobtaan ku sugnay dadkii dhaawacay caruurinay isbitaal Jaziira iyo isbitaalada loo raqay, sidaas ay wax u dhacday. khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhimashada aniga aan arkay indhahayda ku arkay hal gabar waa xunfuray oo kala go'day oo baabuurka ku fadhiistay oo wiiskii alxabiib intuu yimid laga jiiday oo laga bixiyey. dhimashada halkaas gabar aan anigu dhaawaca markii aan hadda qiyaaso oo aan aruurinay ilaa 13 waa dhayay. wakaa dhaawacyo kala duwan, qaar madaxa burburay, qaar gacanta ka jabay, qaar dhabarka ka jabay. wakaa burburka gaarigan waxaa sababay sidayna tahay, kolley ninka soo qaylinaya waa ka baxay, baabuurka bareeg male iyo halkan ka soo baxay, labadan baabuur oo dhinacyaha taagan alaaba ka degaysay oo maqaarabay ku degayay, baabuurkaana waa ka soo dhex baxay oo isagana waxuu u socday jihada sidii uu shirka ku bilowday. bajaajlayaalkana baabuurtaay daba socdeen ayagana, burburkana darkiisa bajaajyaalka ayagana qisaasow uma taqaana dhibka u gaaray. bajaajyaalka badanaa dad baa saarnaay, laakiin badanaa waa ay ka badbaadeen ayaga. gaari magiciisu yahay indhatare ayaa waxa ku soo bareeg goostay dhacad xagga marka intuu wax kula dhacay baabuur kale kula dhacay meesha waxaa ku dhintay rag xamaalatooya gabar kaloo gabar inana jaamacad ka timid wiil kaloo asal gaari meeshan yaallo dabar habeer gidira asna ku dhex jiray oo hadeerta asal badbaaday oo wax dhexa asas u gaarin meesha rag kalena oo hadeertan la qaaday iyo kana dhaawac ahaan loo qaaday way dhinteen. marka waxaa leenahay intii dhaawac allaa u boogadhay intii dhibatana allaa u naxariisay. Cabdiqaadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho.